markaan isku tagnay ee aan arinta rogrognay ee aan dhinacyo badan ka eegnay waxaan isla garanay afarta qodob ee wasiirku ka dhawaajiyay oo ahayd xabajoojintii la soo bilaabay shalay in la sii xoojiyo oo inta heshiis dhammaystiran laga gaarayo in dhammaan inteenna halkan wada joogna aan adkayno xabajoojintaas oyse dib dambe qof kale uusan nooga dhiman oo aan ilaalinno dhiigga wiilasheenna halkan uu ka shaydaanku ka arrimiyey inaan ka ilaalinno oo aan dhiiggooda ka dhowrno inuu dhulka ku daato. Tan labaad oo ah xabajoojintaas siday u hirgasho oo dadkuna u kala nastaan dhibaato dambe aysan u dhicinin in ciidamada la kala durjiyo, taasoo muhiim ay u tahay in xabajoojintii ay hirgasho qaabka iyo farsamada iyo qaabkii u hirgelaysana iyo meelaha la kala geynayana si dhiibliya aan uga sii tashanayna haddii alleh. Midda saddexaad oo aan isla afgaranay waxay ahay tahay in la sameeyo guddi labada dhinac ah oo ka arrimiya arrimaha laysku hayo oo dhibaatada soo celcelinaya oo u badan yahay u badan yahay in guddi labada dhinaca oo arrintaas isla gorfeeya dhammaystira xal waarana ka gaara in muxuu ahaa aan diyaarinno sida ugu dhaqsaha badan oo isla markaasna aan isugu yeernay inay gaalkacyo isugu yimaadaan haddii aan laydmo. Maamulka ay ka tashan doono guddigaas saacaddu isku imaado waqtigu isku imaan doono labada dhinacba ka wada tashan doona waana idiin yeerinaa haddii ilaahay yiraahdo waqtiga aan isla soo garanno wasiirada haddii aan laydmo. Laakiin si dhaqso leh inaan u dedejinno haddii aan laydmo. Qodobka afaraad oo ah in ciidan labada dhinac ah xaqiijiya waxyaalaha aan hadda sheegnay iyo waxyaalaha guddiga hawsha ka shaqaynaya uu isla gaari doono ciidan hubiyo oo xaqiijiya arrintaas dhammaystirkeedana in labada dhinac labada maamul ay keenaan halkan oo arrintaas taabageliya si qof dambe dhiiggiisa uusan dhulka ugu daadan dadka muslimiintaana la kala badbaadiyo. Intaas ayaan isla garanay. Waxa aan rabno marka inay nala qaataan waxa ugu horeeya intiina halkan taagan waxa ugu horeeya dhammaan intana maqlaysa waxa ugu horeeya.